Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. shiray dhawaan isugu yimaadeen golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo badan oo ugu horeeya amnigu. warkaasi faahfaahintiisa waxa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariye Abshir Mandela. ayadoo maalinimadii shalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu magaalada Baydhabo uga dhawaaqay qaybtii labaad ee golihiisa wasiirada oo gaarayay 20 wasiir oo guud ahaanba tirada wasiirada ay gaarayaan 24 wasiir ayaa maanta markii ugu horeysay kulankoodii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kaga hadlay kulankooda arrimaha ammaanka iyo iyagoo markaasi warbixin ka qaatay 4 wasiir oo horey loo magacaabay. kulanka golaha wasiirada oo shir gudoominayay wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa markii uu shirka soo dhamaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan oo isagu faahfaahiyay waxyaabihii kulankooda uu ku saabsanaa. koobaad 2015 waxaa kulankoodii labaad ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku meel gaarka ah. golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ajandaha ay maanta ka wada hadleen waxaa kamid ah koow inay ka dhageystaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda oo wasiiradii shalay la magacaabay ka horeeyay muddadii ay soo shaqeynayeen waxqabadkoodii iyo wixii ay qabteen. sidoo kale waxaa kamid ah arrimaha ammaanka oo mudnaanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ta koobaad iyo ta labaad iyo tan saxaadba waxayna isla soo qaadeen arrimo badan sidii loo sugi lahaa guud ahaan ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo sidii ammaankeeda guud ahaan loo sugi lahaa. waxa kale oo isla soo qaadeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya in shacabka Koonfur Galbeed meel kasto ay joogaan haday tahay magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeedba inay diyaar u ahaadaan sidii rehabilitation ama dib u dhis ay ugu sameyn lahaayeen hadba meelaha ay joogaan la iskana kaashan lahaa ammaanka iyo wadajirka horumarka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale waxay cambaarayeen falkii wuxuushnimada ahaa ee ay ku soo qaadeen maalmihii aynu soo dhaafnay meesha loo yaqaano isku darka xarakada al-shabaab. sidoo kale waxay hambaliyeeyeen bogaadiyeen ciidamada dawladda Soomaaliyeed difaaca wanaagsan iyo kaga hortagay sidii ay u fashilin lahaayeen ciidamadii soo weeraray al-shabaab. sidoo kale qodobadaas iyo qodobo la mid ah ay isla soo qaadeen insha Allah taala waxaanu rajaynaynaa maalmaha soo socda in ajandooyin badan ay soo bixi doonaan haddii Allah si kastaba ahaatee waa markii ugu horeysay golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kulan ku yeeshaan magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.